وغان ايا هبينكي لباد كدا ايا مغالادا مقدشة عاسمادا سوماليا ايا ديگاندا كو حيران وحانا اي سببين قسارة كالدوان ايا دو مامول كاقوبال كبنادر او عاوسو بادبادية داد او كدو ميگوريجي اي كدا غنايا نكوداها مغالادا مقدشة سيدو كله بيه كهوري روبك حيلة قدارتا ايا كدا ايا مغالادا مقدشة ايا وحا اي سامين كو يشين قار كاميدا ودوين كمهيمك اح اي كويا لمغالادا عاسمادا ايا دو غريها كويا لي مغالادا مقدشان اح اي سو دومين واحدة قرمت كدقدق اه اي دبدمس كدولة دخوصة اي حمر اي بلشادة كردقان واحدة يوسف الكونين اي دقمادة بوندير اي كوكو ليستي بدبادين تا لباروح او كسو دومي لسما قري اي كونو لعيين قدوميها قبل كبنادر اهنا دوقع عاسمادة عمر محمود محمد عمر فليش اي سيدو كلا قبجو كاها حلقة لغو مشغول سنة بدبادين تا داد كدن تا ير اي لسماها سي او كسو دومي حدبا متكامي دا داد كديغان كمقالة مقدشة اي عاو الله اللي اذا عدا كل مية jira guriga dumay ee waxaan ku dhimay wasaaradda ee dumasho wax dumasho ma jiraan laakiin dhaawac baa jira laba qof marka guriga dumay ma qayb kamid wasaarad dhismaha wasaarada arrimaha gudaha ah waa qayb kamid wasaaradda guriga dumay ee roobkii bii iyo culayskii guriga sidaas gartay u dumay maamulka gobolka baraadir iyo dadka xaafada waa gartay hadda waa sidee marka xaaladda goobta wallahi waa dusan tahay dadka waa ka soo tagtay marka hadda wax jooga ma leh dadka waa ka qaxay waxa jooga wax kala baa ka wasay wax jooga ma leh haa wuu gaaray wuu yimid asigii yustigiisa marka waayirka bacdin waa baxeen qaygana waa toos u baxeen waa gartay yaa laba qof oo dhaawac ah laba wiil oo sadootay kaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho la hadlay idaacadda kulmiye iyadoo maalmihii ugu dambeeyay si weyn loo sugayay xilliga lagu dhawaaqayo waqtiga la qabanayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka maamulka Galmudug ayaa maanta gudiga farsamada maamul dhisida Galmudug waxa ay ku dhawaaqeen xilliga la qabanayo doorashadaasi sida warkan uu ku sii amqaadayo wariyahayaga Yunis Duran Cali gudiga farsamada maamul dhisida dowlad goboleedka Galmudug dawladda Soomaaliyana ay magacaawday ayaa maanta soo saaray jadwalka habraaca doorashooyinka guud ee maamulka Galmudug jadwalka ka soo baxay gudiga ayaa waxaa lagu sheegay in soo xulista xilibanada cusub ee baarlamaanka Galmudug ay bilaabaneysa 29ka bishan taasoo ku eeg 9ka bishan soo aadanay December gudiga farsamada ayaa sidoo kale sheegay in doorashada gudoonka baarlamaanka Galmudug ay dhacayso 13ka isla December taasoo la soo gabagabeeyay doono 16ka bishan sidoo kale gudiga ayaa eelamiyay in doorashada madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa ee maamulka Galmudug ay dhacayso 17da December taasoo la soo gabagabeeyay doono 23da bishan soo aadanay December gudoomiyaha gudiga farsamada maamul dhisida Galmudug Cabdinaasir Giile cilmi ayaa dhusamareeb urbaahinta kula hadlay wuxuuna yiri gudiga farsamada iyo maamul dhisida Galmudug wuxuu rabaa inuu la wadaago bulshada reer Galmudug hanaanka soo xulista baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug waxaan rabnaa marka inaan idin sharaxno oo aan in la wadaagno qaabkii howlahaas ay u socolahayeen iyo sidii shaqada soo qaban lahay laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25ka bisha November ilaa 28da bisha November 2019 waxaan ka shaqeyn doonaa oo aan xoogga saari doonaa xaqiijinta odayaasha dhaqanka goboleedka Galmudug sidaan hore u soo baaqnaa aan ku codsanay inay maaragtay ku yimaadaan laga bilaabo maanta ilaa maalinta arbacada oo ay tahay 27da bisha November marka qodobka labaad 29ka November ilaa 3ka December waxaan ka shaqeyn doonaa soo xulista xil dhibaanada dowlad goboleedka Galmudug 10ka December ilaa 12ka December waxaan ka shaqeyn doonaa howlgelinta golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaan ka shaqeyn doonaa hadii aleedmo qodobka afaraad 13ka December iyo ilaa 16ka December waxaan ka shaqeyn doonaa doorashada gudoonka golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug qodobka shanaad 17ka December ilaa 23ka December waxaan ka shaqeyn doonaa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Galmudug jadwalkan ka soo baxay gudiga farsamada maamul dhisida Galmudug ayaa ku soo aadiyay iyadoo khilaaf u dhaxay maamulka ahlusunna iyo dawladda dhexe waxaana maalmahan socday wada hadallo u dhaxay ahlusunna iyo dawladda iyadoo la sheegay inuu ku soo dhamaaday mid isfaham waa ah
madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa maanta warqad qoraal ah oo ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu ku soo magacaabay garyaqaan sulaymaan maxamed maxamuud xeerlaaliyaha guud ee qaranka dalka waxaana uu xilka qaaday suu madaxweynaha ku sameeyey xeerlaaliyihii hore ee qaranka axmed cali daahir magacaabistan ayaa sida la sheegay ku timid soo jeedinta guddoomiyaha maxkamadda sare baashe yuusuf axmed baahida loo qabo in la dardargeliyo howlaha dib u habaynta garsoorka iyo xaqiijinta hannaanka cadaaladeed ee ka dhaqangala guud ahaan dalka maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha soomaaliya waxa uu faray xukuumadda islamarkaana u jeediyey hay-adaha sharci dejinta in ay soo dhammaystiraan golaha adeega garsoorka oo la waafajiyo dastuurka kumeelgaarka ah iyo xeerarka quseeya dhismaha golahan si loo dhammaystiro dib u habaynta garsoorka iyo hannaanka cadaaladeed ee dalka madaxweyne farmaajo ayaa kula dardaarmay xeerlaaliyaha guud ee la magacaabay in uu waajibaadkiisa shaqo u guto si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla uuna shacabka soomaaliyeed ugu adeego si hufan oo cadaalada ay ku dheehan tahay xilka qaadistan lagu sameeyey xeerlaaliyihii hore ee qaranka axmed cali daahir ayaa ku soo beegmaysa iyadoo uu taagan yahay khilaafka badda ee u dhexeeya soomaaliya iyo kenya sidoo kale axmed cali daahir oo maanta xilka laga qaaday waxa uu goobjoog ka ahaa heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay dacwadda badda ee u dhexaysa soomaaliya iyo kenya degmada baardheere ee gobolka gedo waxaa maanta ka dhacay dibadbax ay dhigeen qaar ka mida darawalada kaxaysa gaadiidka bajaajka ee ka howlgala halkaasi wariyahayaga cabdirasaaq cawil cali ayaa warkan noo soo diray bannaanbax xooggan oo ay dhigayaan bajajleyda ku dhaqan degmada baardheere ee gobolka gedo ayaa ka dhacay magaalada baardheere ee gobolka gedo bannaanbaxan ayaa sababay kadib markii la dilay mid ka mida wadayaasha bajajleyda ee ku dhaqan degmada baardheere ee gobolka gedo qaar ka mida wadayaasha bajajleyda ee dhigaya bannaanbaxa ayaa la hadlay redio kulmiyo iyagoona ka hadlay dareenkooda ku aadan bannaanbaxan ay dhigayaan waxay isku soo baxeen shalay waxaaba si xaq dara ah loogu dilay degmada baardheere walaakiin maxamed si xaq dara nin askari uu ku dilay oo wuxuu ku dilay aan la aqoonin maalin kasta waxaa dhacda in qalaad intaas in ka badan ay nagu dhacaan oo maxay ahayd xitaa mootooyinka inta badan lix mooto sideed mooto hadda waxaa jirta xitaa matoorada xabada ay duqayeen maka cadaal aan raadinay oon dacwoonay wax nagaa soqaada aan waynay maamul cadaalad u shaqeynaan u dacwoonay san jirin magaaladan amni haddii ku jira wax walba dhan waa u dacwoonay warqada anaga dacwada anaga wayada taalla ooyadoo kiisaskana hor u yaalla haddana si cadaal darasa waxaa loogu dilay walaalka anaga maxamed oo dad bulshada dhan ay wada arkayso anaga haddaan nahay dhallinyarada bijaalidadisa khaasatan degmada baareero ilaa saddex beri magaalada sida anaga bandoona tahay ilaa cadaalada lasoo taagay ninkaasaga cid furi kartana malahan ninkaas dee cadaalad soo taagay xitaa anaga nidaam aan ku shaqaysana oon degmadana xornimo ugu shaqaysana ilaan ka helno wax shaqeyna degmada baarer malahan waana aragtaan shucuurtanada sida ay macnihii aad iyo aad ay ugu kacsan tahay wax kale maahan dadkan qabiil iskuma keenin waxaa isku keenay walaaltinimo iyo isjeclaysi iyo dhallinyaronimo waxaan nahay dhallinyarada ka howlgasha degmada baarere waxaan nahay bajaajley waxaan macnihii aan u shaqaysanaa dantanada iyo xaaskanaga iyo caruurtanada waxaa ekistaranuga ah in maanta jirdil fara badanna lagu geysan jiray degmada baardheere jirdilkaasna maanta waxay dhashay inuu naga geeriyooda lafdhabartanadii ugu qaalisaneed bajaajleyda waxaan naga dilay nin dhallinyaro oo shaqaysanayo deniis u shaqaysanayo ma nin dad qabiilisteel ah waxaan ahay dad dhallinyaro oo shaqaysanayo waxaan doonaynaa degmada baardheere maamulka si degdeg ah waa inay nagu soo warjaan islaaqaba naga dilay dhallinyarata nin dhallinyaro anaga ururkeena ka mid ah haddii cadaalata waa ina si deg nagu soo warjiyo cabdirasaaq awil cali cabdirasaaq alcadaala redio kulmiye baardheere sideed iyo labaatan sano kadib xukuumadda soomaaliya ayaa maanta mar kale waxa ay ka mid noqotay ururka la dagaalanka ayaxa farxaan maxamed xuseen ayaa faahfaahinaya wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda soomaaliya iyo agaasimaha guud ee ururka bariga afrika ee la dagaalanka ayaxa ayaa maanta kala seexday heshiis soomaaliya sideed iyo labaatan sano dib ugu mid noqonaysa ururka bariga afrika ee la dagaalanka ayaxa munaasabad kooban ayaa lagu qabtay gudaha magaalada muqdisho islamarkaana lagu kala seexinay heshiiskaasi waxaana warbaahinta ugu warbixiyey wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda soomaaliya saciid xuseen ciid waxaan maanta halkan isugu nimid munaasabadda soomaaliya oo dib ugu biiraysa si ofishal ah ururka bariga afrika ee la dagaalanka ayaxa munaasabaddaas ayuuna u yimid agaasimaha guud ee ururka bariga afrika ee la dagaalanka ayaxa ururkan oo la aasaasay lixdan iyo labadii soomaaliya waxay ka ahayd xubin buuxda dalkan wuxuu ka qaban jiray adeegyo aad iyo
aad u fara badan shimbiraha iyo ayaxa iyo waxyaaba kale fara badan buu la dariiri jiray xarumaha waaweyn buu dalkeena ku lahaa waxaynu ka maqannahay 28 sano ayaynu ka maqnayn shirkii u dambeeyey oo ka dhacay addis ababa ururka kunshira ayaan nalku marti qaaday dib baanu u codsanay inaan ku biirno maantana waxaan u joognaa munaasabadii sifo rasmiya oo u yimid agaasimaha guud ee ururka bariga afrika soomaaliyana dib ugu biirayso ururka bariga afrika ee la dagaalanka ayaxa oo xaruntiisu tahay addis ababa waxaan u yeelana haddaan ku biirnay si sharciya inaanu helno adeegyadii ururka uu qabto oo u qabto waddamada xubnaha ka ah oo isugu jira nooc walba si looga hortago musiibada ayaxa waa ogtiin hadda waddankeena inay dhibaato badan ku hayso inay gobollo badan hadda uu soo weeraray inuu xuduudaha dhan naga soo gelaya ayaxu oo dhibaato weyn ku ah daaqa beeraha iyo deegaanka intaba waxaa dhibaatada awal ay ahayd waddamada dariska nala ah iyadoo ayaxii markii laga buufiyo meeshu usoo qaxaa marka waxay noqotay soomaaliya maadaama cid aan laga buufinayn waxay u noqotay meel aamin oo soo galo marka hadda waxaa laga buufinayaa qabri dahare iyo shiilaabo ayaa diyaarada ku buufinayaan xageeba uusoo qaxay gobollada dhexu soo galay hadda galmudug gurceel balanballe cabudwaaq saas uu socdaa xaggaasna wuxuu ka soo galay yeman oo wuxuu soo galay sanaag sool nugaal saas uu socday dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda beeraha ay sheegtay in ayax tiro badan uu soo galay dalka kaas oo ay sheegtay inuu ka yimid dalalka dariska la ah soomaaliya islamarkaana deegaano ka tirsan gobollada dalka lagu arkay ayaxaasi xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya ayaa sheegtay in hay-adda niisa ay is-horistaa ku samaysay safar ay doonaysay inay ku tagto gobolka gedo ee deegaan doorashadeedu ay tahay xubnaha golaha shacabka baarlamaanka ayaa sidoo kale amray in si degdega golaha ay ku hor yimaadaan wasiirka amniga iyo taliyayaasha lamaha amniga axmed maxamed ibraahim ayaa faahfaahinay xildhibaan daleys xasan aadan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta kulanka golaha shacabka ka hor sheegtay in garoonka diyaaradaha muqdisho laga hor istaagay safar ay ku tegi lahayd gobolka gedo xildhibaan daleys ayaa shaaca ka qaaday in hay-adan wasiigada qaranka ay ka joojisay safar ay doonaysay inay ku tagto gobolka gedo si ay uga qayb qaadato dejinta xiisadda halkaasi ka taagan xildhibaan daleys ayaa sidan ka hor sheegtay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya waxaan fasax geystay gudoonka shalayto inaan muddo 10 cashaar ku maqnaa deegaan doorashadeeda degmada murganaan waxa ay qabsaday maanteeto ayaan waxa ay laboorka tigid ayaan goostay waxaa la igu yiri hal saac iyo bar subaxnimo soo gal saakaytaa ayaan tegin ma bixi kartid kama bixi kartid laboor waxaa ku haysatay hay-adda sugidda iyo sirdoonka qaranka marka dembiga aan galay gudoomiyaha waxaan rabaa inuu arrintaasi annagoo xildhibaanada dembiga iga yaala kiiska iga yaala uu ku bixi karin in loo keeno gudoomka